أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتهاي مع السند kuso dhawaada warka subaxnimada aan sida meediyo waa subaxnimada arbaca qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan hala joog xog xasaasi ah ciidanka Eritrea loo qaaday oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho isla markaasina madaxweynihii hore dhawaane maxamed abdullahi farmaajo iyo faad yasin ayaa umada Soomaaliyeed ciidankaasi ku cabburin raba sida ay aan sida meediyo hore u sheegtay waxa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo celiyo 7500 oo kamid ah ciidankii tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea sida ay aan sida meediyo u xaqiijiyeen saraakiilka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka ayaa la dejin doona xerada ciidanka Gordon iyadoo si qasab ah shalay looga raray xerada taliska ciidanka lugta ee uu hoggaamiyo General Bihi ciidanka oo tiri ahaan ka kooban 7500 waxa 5500 oo kamid ah ay noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halka 2000 ay ku biiri doonaan howlgalka ciidanka Nisa ciidanka 2500 oo kamid ah waxa ay xoreyn doonaan jubbooyinka halka 1500 loogu talagalay in ay furaan wadada isku xirta Muqdisho iyo Baladweyne waxa sidoo kale 1500 oo kale loogu talagalay in ay furaan wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo sida ay hadalka u dhigeen fil Soomaaliya ayaa ka go'an in ay cudud ciidan ku qabato dalka ciidanka Eritrea ayaa loo diyaariyay dhammaan agabkoodii lagana diiwaan geliyay taliska xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Nisa waxaana mishaarkooda bixin doonta dowladda Qatar sida aan xogta ku helnay saraakiisha waxay sheegeen in askari walba oo kamid ahay ciidankaasi ee la soo wada uu mushaarkiisa noqon doono $300 kaasi oo ka dhigan inay xagga mushaarka la mid noqon doonaan ciidanka la yiraahdo Gorgor oo qaata mushaar ahaan $300 ciidankani Soomaalida ah ee ku sugan waddankaasi Eritrea waxaa dhawaan loo jeediyey eedayn culus shacabka ku nool gobolka Tigray ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamo Soomaali ahay ay xasuuq geysteen gobolkooda wargeyska Kanada ka soo baxa ee Global ayaa marqaatiyaal u wareystay waxay sheegeen in militariga Soomaaliya ee la socday ciidanka Eritrea inay xasuuq ba'an ka geysteen halkaasi dawladda federaalka Soomaaliya kama hadlin eedayntaasi mana beenin taasoo sii badisay shakiga laga qaaday in ciidanka ay qayb ka ahaayeen dagaaladii sokeeya ee ka dhacay dalkaasi Eritrea si kastaba ha ahaatee dilaaga qusle fahad yaasiin iyo dhawaane maxamed cabdillaahi farmaajo ciidamadii waa ay soo celinayaan isla markaasina shacabkii soomaaliyeed ayay gebi ahaanba doonayaan in ay ka dhigaan mid ay dilaan iyo mid ay cabsi ku abuuraan dhinaca kale ku-xigeenkii hore ee xeer ilaaliyaha qaranka soomaaliya garyaqaan dr mukhtaar nuur abuukar ayaa sharci darro ku tilmaamay warqaddii ay maxkamadda gobolka banaadir dhowaan ku hakisay bixinta lacagta imaaraadka ee u ballan qaaday ra-iisul wasaare Roble warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka banaadir 30kii bishii hore isla markaasina lagu soo aadiyey safarada Roble ee uu ku tagayo dalkaasi imaaraadka carabta ayaa waxaa lagu faray gudoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagtaasi aan laga bixin karin qasnada dowladda federaalka Soomaaliya xilli oo iminka ku sugan yahay dalkaasi imaaraadka carabta ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble maxkamadda gobolka banaadir ayaa sharci darro ku soo saartay waraaqad ay ku hakinayso lacagtaasi garyaqaan dr mukhtaar nuur abuukar ayaa sheegay in ugu horrayntii ay ahayd qalad in la qabto lacagta u socotay safaaradda imaaraadka ee soomaaliya kaasi oo jabinaya xeer caalami ah sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay raalligelin ka bixiyaan qaladkii lagula kacay dowladda imaaraadka carabta islamarkaasina uu ku dhiiraday in uu ballan qaado in uu lacagtaasi dib u soo celin doono hadalkan ayaa imaanaya kadib markii maxkamadda gobolka banaadir ay shaaca ka qaaday in lacagtaasi oo dhan $9,600,000 oo kun oo dollar inay si sharci darro ay ku soo gashay dalka islamarkaasina ay weli hortaalo xafiiska xeer ilaalinta qaranka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya musharax loo xiray kursi xildhibaan oo weerar xooggan lagu qaaday iyo khasaare ka dhashay qara xooggan oo ka dhacay magaalada marka wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in rag hubaysan ay weerar ku qaadeen musharax u taagan kursi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya musharax xildhibaan maxamed faarax nuur maxamed deere oo u taagan kursiga uu tirsigiisu yahay 192 ayaa waxa uu dhaawac fuud ka soo gaaray weerarka maanta lagu qaaday sidoo kale rasaasta ay dableyda hubaysan ku fureen musharaxa ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ka mid ahay askarta ilaalada u ah sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahi
weerarka lagu qaaday maxamed dheere ayaa salka ku haya khilaaf xoogan oo ka taagan kursiga xildhibaan ee uu isku soo taagay kaasi oo la soo wariyay in si gaar ah loogu xiray gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland ayaa maanta musharax xildhibaan maxamed dheere siiyay shahaadada musharaxnimada ayada oo la sii xoojiyay amniga musharaxa oo hore uga mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland kursiga 192 ee isku soo taagay maxamed dheere ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta birinta ah ay doorashadiisa ka qabsoonto magaalada Garoowe taasi oo dab ku sii shidaysa xiisadda ka taagan kursigaasi maadaama ay ka hor yimaadeen jufooyinka la wadaaga wararka ayaa intaasi ku sii daraya in xiisadda ka dhalatay loolanka kursigaasi ay ku baxeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Garoowe si loo qaboojiyo oo aysan u dhicin beegsi kale isla markaasina dhimasho xoogan halkaasi ka dhalata si kastaba ha ahaatee saciidani qofkii taageersan kursiga ayaa loo xirayaa dhinaca kale faahfaahin qarax ka dhacay magaalada marka qaraxa oo si weyn looga maqlayay dugtiisa xaafadaha magaalada marka ee gobolka shabeellada hoose ayaa waxa uu ka dhacay iridda hore ee garaash lagu magacaabo cawaale oo ku yaala dhabarka dambe ee saldhigga booliiska magaalada marka dad ku sugan magaalada marka ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu ahaa miino la kor saaray sandaqad ku taala iridda garaashka hase yeeshee aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay marka laga reebo burbur gaaray sandaqado kale oo ku yaala iridda garaashka ciidamada booliiska magaalada marka ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay iyaga oo muddo kooban xiray wadada hormarta garaashka si ay u sameeyaan howlgallo baaritaan balse markii dambe ay dib u fureen garaashka oo ay hormarto wadada halbowlaha ah ee soo gasha magaalada marka lagana raaco gaadiidka soo aada magaalada Muqdisho ayaa 4 bilood ka hor uu ka dhacay qarax uu ku geeriyooday nin la sheegay in gudaha qaraxa uu ku diyaarinayay dhinaca kale maamulka Puntland oo xukun adag ku riday shabakad ka kooban 6 dhalinyaro ahi maxkamadda ciidamada qalabka 8 ee maamulka Puntland ayaa soo gabagabeysay dhageysiga dacwad ka dhan ah 6 dhalinyaro ahi oo lagu eedeeyay in ay ahaayeen shabakad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka geysan jiray gudaha magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug maxkamadda ayaa 4 ka mid ahay dhalinyaradani ku xukuntay dil toogasho ahay halka 2 kalena lagu riday xabsiyo u dhexeeya 20 ilaa 30 sano oo xarig ahi 4ta dhalinyarada ah ee dilka lagu xukumay ayaa kala ah Farxaan Faisal Salaad, Cabdullaahi Faisal Xuseen, Barqad Cawil Xibsi iyo Liibaan Aadan Muuse sidoo kale Cabdiqani Faarax Cabdullaahi ayaa waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 30 sano oo xarig ahi halka Cabdiraxmaan Cawil Maxamed isna lagu xukumay 20 sano oo xabsi ahay dhalinyaradan ayaa waxaa dhammaantood lagu eedeeyey inay galkacyo ka howlgalayeen intii u dhexaysay 2017 ilaa 2020 islamarkaasina ay ka geysteen qaraxyo iyo dilal qorshaysan maxkamadda ciidamada Puntland ayaa intaasi ku dartay inay dhalinyaradani la xukumay ay haystaan 30 cisho oo racfaan ahay ay ku qaadan karaan si ay u qabsadaan qareeno u dooda oo ku difaaca dembiyada ay ku mutaysteen xukunada adag ee haatan lagu riday Puntland ayaa horey xukuno dil ahay ugu riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxaana ugu dambeeyey 18-kii nin ee bartamihii 2020-kii lagu toogtay waqooyiga magaalada Galkacyo halka ay qabiilo ka soo jeedeen koonfurta Soomaaliya ay sheegeen dhalinyaradaasi in xaq darro lagu dilay isla markaasina ay ka soo jeedaan keliya koonfurta Soomaaliya dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.